kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Hamze oo si cad u diiday xubnihii ay wateen damul jadeed khilaafka Villa Soomaaliya oo gacan ka hadal isku bedelaya magacaabista golaha wasiirada oo jahwareer uu ka taagan yahay Xasan Sheekh Nuhurdal aan ku riday iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ku eegayna warkan balse u diyaar garoobay hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran. Aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaare Hamze ayaa si cad u diiday xubnihii ay wateen damul jadeed xilli la soo bandhigay liis ay ku qornaayeen magacyo wasiirro shakhsiyaad loo magacaabaya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga ugu dambeyn go'aan cad ka qaatay xubnaha damul jadeed ee ka mid noqonaya golihiisa wasiirada iyo inuu gebi ahaanba iska indhatirayo in uu qayb ka dhigo damul jadeed golihiisa wasiirada. Iyaga ayaa markii hore dalbaday in 600,000 la siiyo wasiirada imaan doona balse Xamse taasi waa uu ka diiday. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo laga qariyay warbaahinta ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Hamze ay si weyn uga doodeen waxa laga yeelayo magacaabista xukuumadda iyo sidoo kale in damul jadeed saameyn taban iyo mid togan bay ku yeelato dhismaha xukuumadda soo aadan. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in Xasan Sheekh uu si cad ugu sheegay inuusan doonaynin inay xubnihiisa ka mid noqdaan ragga ugu sarreeya damul jadeed ama ragga siyaasad ahaan ugu xoogan ee ka tirsan xisbigaasi, balse waxa uu rabaa isaga in dad laga soo qaado damul jadeed balse ay noqdaan kuwa isaga u talin karo. Balse dad iyaga siyaasad ahaan ka sarreeya ayuu diidayaa Xamse in uu ka mid dhigo golihiisa wasiirada ee soo aadan, isagoo si cad oo qayaxanna u sheegay inuusan doonaynin ka mid noqoshada damul jadeed ee xukuumaddiisa haddii dhacdana taryar uu siin doono weliba tiradaas isaga uu soo xulan doono. Ugu dambeyn waa lagu kala tagay kulankii Xasan Sheekh iyo Xamse, waxaana hadda soo baxaya in Ra'iisul Wasaare Hamze banaanka uu soo dhigay magacyada iyo shakhsiyaadka xukuumaddiisa ka mid noqonaya, taas oo dabarjab weyn ku noqonaysa qorshihii damul jadeed ee ku aadanaa dhismaha xukuumadda soo aadan. In damul jadeed ay kasoo muuqan waayaan liiskana waxay galaafan doontaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo saameynta ay ka filayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli walba oo hadda la joogo waxaa gabagaba maraya heerkii iyo waqtigii uu qabsaday Xamse ee ku dhawaaqista golaha wasiirada. Waxaa jira gacmo badan oo isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan shaqada socota iyagoo soo jeedinaya magacyo ay xeel u rabaan. Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa ay hadda dalbanayaan in la dejiyo magacaabista golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa cadaadis ku haya xubno siyaasiyiina, xubno madax ka ah labada aqal, qabiilo iyo ganacsato, balse dhammaan nacyadaasi madaxda ah lama qaadan ama go'aan kama qaadan. Fashilka dib u dhac wixii ay keenaan xubnihii ay u dagaalameen in wasiir laga dhigana waxay hadhoog sub yeeshwanaysaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse, waana sababta isaga inay tirayaan in go'aan ay la qaataan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qabiilada. Waxaa lagu daa in toddobaadyada soo aadan, gaar ahaan bilowga toddobaadkan, la shaaciyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka qaar waxay sheegayaan in sabtida ama axada midkood la shaacin doono liiska. Toddobaadkii hore ayuu qorshuhu ahaa in liiska la sii daayo, balse codsi ka yimid Ra'iisul Wasaaraha ayaa 10 bilood dib loogu dhigay maadaama khilaafyo hore la weli ka taagan yihiin xafiiskiisa. Damul jadeedna ay dhinacyada uga dhagan yihiin. Hase ahaatee, weli waxaa jira caqabado uu Ra'iisul Wasaare Xamse uu kala kulmayo xubnaha qaar, gaar ahaana kuwa ay isaga isku qoondada yihiin iyo kuwa ay iska disan yihiin xisbiga damul jadeed. Tusaale ahaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdullaahi Timo Cadda ayaa cadaadis saaray Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya in laga talageliyo qofka kusoo baxaya xubinta wasiirnimo ee gobolka Sool. Xogaha waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska beri yeelay arrintaasi oo uu gudoomiyaha u cadeeyey inuusan rabin inuu aad u farageliyo xubnaha ku xisaabta ah Ra'iisul Wasaare Xamse, ayna muhiim tahay in arrintaas lagala hadlo Ra'iisul Wasaaraha. Weli ma cadda mowqifka uu Ra'iisul Wasaaraha ka qaadan doono isku dayga gudoomiye Timo Cadde, iyadoo ay jirto in Ra'iisul Wasaaraha mar walba lagu qadarin jiray go'aanka gaarista xubnaha ay isku qoondada yihiin. Xog aan helna ayaa tilmaamaysa in Timo Cadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu Ra'iisul Wasaare Xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi. Dhinaca kale, xubnaha kale ee baarlamaanka ku matala Sool, Sanaag iyo Buu Hoodle ayaa iyagu qaatay go'aan ka soo horjeeda kan gudoomiye Timo Cadde oo ay ku arkaan
inuu shakhsiyaad gaar ah wax la raadinayo halkii uu dhaxad u noqon lahaa darfiyada loolanka ugu jira kursiga wasiirnimada. iyo dad badanna muhiim u arkaan wada tashiyada uu ra-iisul wasaaruhu wado xilligan. ayaa haddana dhinaca kale culayska ka imaanaya guddoonka aqalka sare wuxuu sii adkaynayaa xaalad waddanka jirta xillaan la yeelsan karin culayska ka imaanaya adeemadooba ogolaha shacabka ah. guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi ee islaam amihii tegay laga soo taminayay inuu diidanaa sida uu ra-iisul wasaaraha u rabo inuu u xusho xubnaha reer waqooyiga ku metri doona golaha wasiirada ee soo socda. aqalka sare aada muhiim ugama ahan xukuumadda maadaama uusan ansixin iyo ridid midna saameyn karin. xamse cabdi barre waxaa loo yaqaanaa qofka inta badan door bida madax bannaani. madaxweyne sheekh maxamuud waxa uu muuqdaa nin garanaya xamse maadaama dadkii uu tegay ee kula taliya in ra-iisul wasaaraha kala hadlaan rabitaankooda, haddana isagu iska diiday maadaama xamse madax adag yahay aadna uga soo horjeeso wax walba oo lagu cadaadinayo. cabdi xaashiye timcadde oo dhanka madaxweyne sheekh maxamuud culays ka raadinayay ayaan loogeyn sida ay hadda ra-iisul wasaaraha uga iibin karaan rabitaankooda iyo dadka ay doonayaan inay wasiiro ee u noqdaan xukuumadda soo aadan. ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxaa hortaalla inuu soo dhiso xukuumad ku filan inay dalkan ka gudbiso xilliga adag, inuu la yimaado xubno ay isfahmi karaan, shaqada yaqaanaa, isku hayn kara isaga iyo golaha shacabka oo ah xubno aan lagu qasbin balse uu isagu dooqday. waana sababta uu isaga diiday inta badan xubnihii damul jadiid ee doonaya ka mid noqoshada golaha wasiirada ee soo aadan. waxaana hadda bannaanka u soo baxaya magacyo hordhac ah oo la sheegay inay yihiin shakhsiyaadka xamse uu magacaabi doono. dadka ilaa hadda la ogaaday waxaa ku jira axmed macalin fiqi oo qaatay kursigii beesha habargidir, sidoo kale cabdirasaaq cumar oo isna qaatay kursigii xawaadle, iyo sidoo kale xasan macalin oo qaatay kursigii murusade, iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay qorsheel iyo shakhsiyaad kale oo doodiisho ku jiro ayaa xogta la helay aynu ku ogaanay. xamse cabdi barre ayaana dagaal adag kula jira xasha xumuudii tiimkiisa isagoo doonaya loo madax bannaaneeyo dhismaha xukuumadda go-aankana isaga loo daayo. khilaafka filla soomaaliya ayaa hadda muuqday inuu gacan ka hadal isku bedeli doono maadaama magacaabisa golaha wasiirada muran iyo jahwareer weyn uu ka taagan yahay xasan sheekh maxamuudna hurdalaan uu ku riday. boqolaal siyaasiyiin oo ballanqaad u sameeyay xasha xumuudii xilligii doorashada ayaa hor dhowaan xafiiskiisa, wuxuuna ku jahwareersan yahay qancinta iyo sidoo kale in xamse uu kala dhiciyo in uu raggaas meel lo geeyo, balse xamse ayaa qaadanaya mowqif adag isagoo iska indhatiraya dhammaan culaysyada xasha maxamuud uga imaanaya. xasan sheekh hurdala-aan ayay ku riday dhismaha xukuumadda ilaa iyo haddana wuxuu ku jahwareersan yahay qaabka la xulashada siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ka mid noqonaya gulihiisa wasiirada ee soomaaliya. guud ahaan saaxiibayaal wanaaga, intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan soomaaliya tan iyo kulan dambe waxaa idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.